هو أنت مجالد الله سبحانه وضيح حرونت الجبل كصول أي العجيه وقبضنا مدح فراشة وقعت شعب كسومالي الآن يقول لي لما بوجه أي محابيس كعنت كهين كقبتين سدي دي بلود وقدم بيسيس كهري ماضي دي عيدا كقرن كده مراي لنا عكرنا قدومية حسب جوي عودن جنير فيصل على ورابه أي إسق أو دريس ككل بسن وحاو سكح هذري يجيد دخري جبل كصول عبد الرحمن عيرنا وحاو كوكو ليستي كلا دريب دا جبهدي بور تقعن لباه إيادو هرچوغي هي جبهد داسي مستر اوف وري نالاقو عمري إنو ودن كيسكاقا بخو تاني ايا آه تلابق قوليه ووسو هيا تي سومالي لان تاسي او عاوما يساها قولوفك قرو وربحين تينن ها ايا ينوكو قدو بينينا هو انت مقالد الله سعان ودي حارون تقوبل كصولو ايو قلين محابيس ربضاني قعان تي داها ايا دمان تود ودلاي هسي يشي دادكو ديه او اي لسو هاد ليين محابيس تاسي ايا وحا اي ويدي سنيين لعقا مدح فراشاه او اي كسو دايان ورباهين تحقوقا الو باريسي دباقال ديرا ادا سميسي ايا وحا اي اوغاتي ان حتى مسوليين دولة دكاتر سني اي لعقا هاسي ديرين كواسي او اي دون ايين شخصياد محابيس او قعان تلقو حيو ان لسو دايو هسي يشي قولي ستدن ايا اسكو درصدي دلك محابيس تا ايا لعاقه ايا شعب كسوماني لانو ديري لعاقه كان او ان قياس تو دا الى ايا حد سي رسمي اللوغين ايا الى وريديد وحا اي شيقيان ان ايهين كوادو ترابلن لعاقه ان او سي خالدان جيب كودا وقو دعاي هو انت مقالة اللاسعان ووض ايا وحا اي كوبيدل ان ان تدكي لعاقت لغا بحيا اللايا تاسينا وحاي موچين اي ساقاب حق جرنماه او اي ولم معامل ايان محابيسته اي قعانتكو هايي قدوميه حسبيق معارض كااه عود انجنر فيصل علي ورابيه اي اجيد دهوري اسك حادريي اساق او كل بيسان ديري اسك عيدان كغرق وحنا او قاري فريسين كوين اي او كاسي او لقو ديارين ايوه قولوف كقرو وي اي سوماري لان كو قبسان ايسو gudoomiye faysal ayaa talaabo geesinimo leh qaatay waxana uu noqday masuulkii ugu horeeyay ee siyaasiyinta saameynta leh ee Soomaaliland kaasi oo iska hadiraya jiidda hore ee gobolka Sool ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland dhexdiisa ka soo muuqday dhinaca kalena musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee wadani ayaa ku guuleystay kala dirida jabhadii buurta gacanliba ahmadooyinkii ugu dambeeyay ku sugnay taasi oo khasaare kala duwan u geysatay ciidamada booliska oo ay dhowr jeer isku horimaad ku dhexmaray deegaamadaasi jabhadatan ayaa lagu kala diray go'aamo ay soo saartay beesha bariga burco kuwaasi oo xukuumadda iyo sida oo kale mucaaradkaba waajibaad faray musar abdirahmaan ciro oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku sugnaa buurta gacanlibaax ayaa ugu dambeyntii waxa uu ku guuleystay inuu jabhadaasi kala diro horjoogihii jabhadaas ayaa xusid mudan in lagu amray waddanka dibadiisa inuu u baxo maadaama uu markii hore diiday inuu go'aamadaasi qaato kuwaasi oo ay u arkayeen deegaamada mucaaradku inay dan weyni ugu jirto Mustafa Foreign ayaana waxa uu ambabixi doonaa waddanka Itoobiya halkaasi oo ay ku amreen gudida beelaha garxajis iyo sidoo kale xisbiga mucaaradka ah ee waddani mas'uuliyiinta ka socota welina waxa socdaa gulufka diriireed ee loogu diyaar garoobayo qabsashada magaalada Garoowe iyo ka jawaabida wixii dhacay 25kii bisha 8aad Mustafa Abdirahmaan Maxamed Abdullahi Cirro ayaana waxa uu iska hadirin doonaa sida ila wareediyo hoose warbaahinta xuquuqaha u xaqiijiyeen jiidda hore ee ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland ku sugan yahay iyadoo madaxweyne Muuse Biihi Cabdina uu ku wajahan yahay halkaasi oo uu hoggaamin doono ciidanka guulaha uu ka gaari doono furimaha hore maalmihii ugu dambeeyayna waxa ku sii durdurayay gobolka Sool saanad military oo casri ah taasi oo ka soo degtay dekedda magaalada Birbirre oo inta magaalada Laascaan oo ay ku naaloonaysa guushii 25ka bisha 8aad sida dadban u gaareen ayaa la hubaa inaan iska caabin karayn guutooyinka sida gaarka ah u tababaran ee ku soo wajahan sida oo kalena ku qalabaysan saanada casriga diyaar garowgii ugu dambeeyay ayuuna marayaa duulaanku iyada oo la sugayo madaxweyne Muuse Biihi Cabdi oo isaguna maalmaha soo socda iska hadirin doona furimaha hore ee gobolka Sool wixii wararahe ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aad